السلام عليكم. وعليكم السلام. أديك ما إيجيت. ها أحمدو أنا جا كوي. أحمدو هرت ما أنت شر آتي آت مهمة. أو أبواب الكفوشة أرميه سبوليسك يا أمني قالوا هلا أيا ربع الله بذين إنا كيف قلنا صاحب هذا نو أرنت هذا نات كفير ستوا هاي أنا جاي إن تعرف كجوجا الدنيا ده نولو شيء دي أبد سيلو كش شقي يقولي جاي ما أفهم وارنتا هذه كني جم رون هتو أبواب الشراء دي أرنت مالكو خبصايو لما هذا سر واي waxaa faarab bulis dad kale wax ogeeyay adeyaal ka qusay ay sheegi kartaa ha ahmedo bulis waa mid adduunka si aad looga yaqaan ummadaanu ku weyno ahmiyad gaar ah la siiyo inaan ammaan iyo bogaadin jeedinaal rabaa saxo na keen may aniga ebedkay ma amaani bulis waqo ahadan hanbaliyeen iiraadana waaga indheega ma saaro arladaan dadka jooga inta aan ka aqaano kulli waas aragnaa xaqfan ee ka tirseen aaminaysa buliiska adaaba igu horeeyay mana loo ololeeyo ana aqaan buliiska si kastood u amaanto kuwa abaal gudi ma aha ka ilaashan naftaada waa intaas hadalkay ee haddaad aqbalayso dadkan aad u xirteen asgartaan daba jeexda afka ka geliyeysa heesku aadina joog buliis waa midka amnigiisa ummadan ku hurdaanay naf iyo maalba ilaalsho lagu aaminay waayo ee ma qosan lahayn ayaad u jeedin rabtaa mana ka aqbalay erayadaad ku hadlaysa axmed oo qalad waayo aniga ku maqlay dadka iyo ku ogaan ee hadda intaan ku arkayse istaghfirullahi aan istaghfirullahi stay arimiisa buliiska xaaleegood ka taqa wax badan ilkaama jibisa islaamku soo tacwiis maya ama station police arinka gasho waage midka oombiga jooga eedaha waa gudbihaya afgarad kuugu shaqeeyay maya inaad aqaan police ka horta saas ku ogaan awooda guud ee police ka ifafaalaha muuqdo waa astaan nabadeed koow mar haddaan arkaynina in kireysa wanaaga adna waa ku ogaaday ummadan horumarkeed iyo amniga ku dhibaay laakiin saaka arkay police ka sanadkan ahlu baadir ka gordo insha Allah dhamaan waa la soo afgaray adna intii laga gaaray isbanyaasha kacaynta horta eedaynta buliiska mar haddaan aan baqaado ma istaagi lahayn irdahaadiga oo waa la soo afjaraana ku maamusa laakiin insha Allah dhamaan marka tiradiga reis waa ku salaama saaxiib wariyatay ahmed waniyo adduunyada ilaa dad lama aamin ahmed nin fiican oo akhyaara aan ninkan u haystay ilaa waa afmiin shaar qaa'ina mar dambe ku salaama inaga tagtay